wasaare xasan cali qeyre shalay wuxuu magacaabay guddi fatahaadan oo ka kooban sagaal wasaaradood xalay ayaa waxaan ku shirnay hotel paradise sideed wasaaradood shireen hal wasaarad ayaa weli naga maqan waxaan isku sheegnay xalaysan u shaqeyn lahayn coordination kaan sameyn lahayn iyo waxyaabahaan qaban lahayn iyo warbixin guud aan ka siinay xaaladaha wadanka ka jiro dhinaca gobolka hiiraan gedo iyo bay saakan isku soo noqonay aniga iyo guddiga halkan waxaan la kulanay ra-iisul wasaaraha saan u siinay warbixinta waxaan qabanay alxamdulillah waxaan ku guuleysanay seychelles in 24 hours inaan u dirno gobolka hiiraan laba diyaaradood iyo diyaarad kale aan ku darnay maxal yara guddigii oo meesha ka shaqeyn lahaa dadkii waxaan isku soo qaadanay qodob dhowr ah in dadkii la geliyo la badiyo gargaarka si degdeg ah loo gaaro hay-adihii samafalka meesha ka shaqeynaya ayagana hool bay bilaabeen maanta marka waxaan ka codsanaynaa shacabka meel kasta ay joogaan inay u soo gurmadaan arrintan waa arrin soomaaliyeed